السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال كلنتي وناكسن كسر دو هذا برنامج كردب كهذا القيبتن وحي نكو ايغينا وركي ودن بي صوماليا قرهان اس ديوان قلنتا مشرحين تاو ترتم ايا كرسي او غسر ايا صوماليا وحاسي حاولي اكو صعدة دور وحاسي حاولي اكو صعدة اس ديوان قلنتا مشرحين تا ايغو الله الله ما يا اما او ترتم ايا كرسي مدحتني مدى الصوماليا مع المكوة بان ايان نقاحيقة حيلي قلقوا وضع اينا دعضات دورشد مدحتني مدى الصوماليا وحان ايقيد دونا الى ايا حدا ميقا مشرح ايا ازديوان قليسي مشرحين فربادان ايا صوب بحيا ازديوان قلين ايا كوكرا ايا اللابن ملغايا مشرحين تنماتود ان اي وضعتقان هولك دورشد او اي كوضا قيب قلان مسا دعي كرتا انقار كود اي دوان تنازلان اما اي كتنازلان arimaha sayan eeg doona haddii baa wadro ogolaado maxaa sakeena in musharaxiin sidaas u badan ay u tartamaan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya maxaa isbedelay jaamac ayaa dhan ay ka fadhiya isaga ayaa arimahaas wax ka waydiinna jaamac soo dhaw wadow mashaallah waagaag waxa socota isdiiwaan gelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ama xilka madaxweynaha Soomaaliya bal xub naga sii sida uu Ilaahay hadda wax u socdo iyo sida ay diiwaan gelinta u socoto ilaa yahay hadda meeqa musharax ayaa isii diwaan gelisay ee xilka ugu sareeya Soomaaliya u tartamay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim in wa salaamaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogan waxa lahay salaamu allah alaykum in marka la fiiriyo geedi socodka hanaanka doorasho oo maaragtay haatan baarlamaanka Soomaaliya u geedi gelinayo in runtii si wanaagsan oo aad maaragtay to loogu qancay karo ayaa maaragtay to ay u muuqataa inay wax u socdaan in masuuliyadda la iska saaray amniga iyo sidoo kale qaabka loogu talagalay in musharaxiinta loo diiwaan geliyo in shuruudaha lagu xiray dhaqaalaha la bixinayo arrimahaas oo dhan markaad fiiriso arin maaragtay to si fiican looga baaraandigay loogu talagalay in la adkeeyo oo cid waliba aanay musharax noqonin ayaa maaragtay halka kaaga soo baxaysa marka in shuruudaha la adkeeyay iyo lacagta la badiyay iyo hawlahaas oo dhan oo maaragtay to muhiimadda laga lahaa iyo danta laga lahaa ay tahay in dad kooban oo macquula oo maaratay saxmadana maaratay ku lagu yareynayo inay ku soo baxaan haddana waxaad mudaneysaa sidii loogu talagalay inaysan ay wax noqonin oo hawsha ay badan tahay si guud marka loo fiiriyo in xarunta isdiiwaan gelinta musharaxiinta u loolamaya in kursiga madaxtinimada ee dalka Soomaaliya waa goob ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta labadoodii gelinba waxa weeyaan in hata saacad dheeriya yalla shaqeynaya saxmadii ba badatay iyo musharaxiintii waxa markii hore lagu talagalay in maartay xogaa musharaxiin yar oo kooban marka sidii la moodahay ma noqonayso oo hawshu aad bay u culus tahay haddana si wanaagsan oo maaragtay in runtii bogaadin mudan ayay ilaa iyo hadda wax ku socdaan si guud marka loo cabiro jawiga iyo goobta ay wax ka socdaan waa goob maaragtay to bulshadii inteeday indhaha ahayd kuwa wax diiwaan gelinaya iyo kuwa la diiwaan gelinayaba ay meeshii dhooban yihiin ay meeshii maaragtay to indhuhu ku sii wada jeedaan sida ay wax u socdaana ilaa iyo hadda waa la amaanayaa waa la bogaadinayaa marka si guud waxa weeyaan wax wanaagsan oo jawi wanaagsan oo qaab degan oo maaragtay fiican oo hufan ayaa maaragtay ay wax ku socdaan ilaa iyo hadda meeqa musharaxaya isu diiwaan gelisay xilka ugu sareeya dalka Soomaaliya waa maalinkii labaad ee isu diiwaan gelinta bari oo taariikh 10 ah ayay soo gabagaboobaysaa suuragalna waxa ah in lagu daro suuragal waxa ah maxaa keenay saxmad aadiyad musharaxiin tii baatay ilaa iyo hadda 26 musharax 26 musharax oo farmaajo oo soo ku jiray dad badan oo kale oo waliba caan oo muxtarif soo socda ha aadiyad ay maartay ka maqan yihiin ya hadda is diiwaan gelisay qaarna dib aan loogu dhigay dhahayn iyo kamid ah ya kamid musharax burka waan kala noqday aanu tanaasulki waxaan ku baaskii bixin waay ayaan ha maya shuruudihii ya qaar ku adkaadeenoo xogaa wuxuu yiri waa dib hal ay ugu dhigo waa shilimaanti baa iga soo yardaahday oo maaragtay dib dhig baan rabaa marka taasina wax shaqeynahay
maaha anuuna waa kala noqday gudigana wuxuu yahay hadaa shahaadada cid kala siisan ya weyn la kuma fiican waad idaa shahaadada isagu u leeyahay magacis ku qoray oo la soo saaray inay meesha u sii taalay baashana waxa weeye magac kuma qoro waa meelaha banaann buuxiyo marka ma arday musharrix soo istaaga ya waraaqi hoos iman loo buuxinaya meelahi banaana een maxaan ku yahay magaciisa daadiisa aqooba waxyaalo fara badan oo u leeyahay marka adigu maasha Allah een 26 musharrax oo in badan oo kamida bulshadu ay is aqoonin in badanna la yaqaano ya ilaa iyo hadda ya is diwaan galiyay oo maxaan ku yiraahdaa too qaatay shahaadadii musharraxnimada een lana filayaa insha Allah ta'ala hadda inuu soo foole inay safka hore ka soo muuqdaan iyaga oo musharrixiina oo kaasa calafkoodana waa qaadi doonaan kulli aadan maasan tahay iyadoo oo lacagtii la kordhiyay shuruudahan qaar kood aad moodid in la yara adkeeyay hore musharrixiin intan leeg uma dhici jirin oo haday 26 hadda la marayo weliina qaar kale ay si dhiman yihiin iyadoo lacagtii la badiyay shuruudihii la adkeeyay haddana in musharrixiin intan leeg ay is diwaan gelinayaan maxaa loo fasirin karaa waay muujinaysa arintan waxa loo fasirin karaa oo hawshaas aan ku tilmaami karnaa in mid xilliga la jaan qaadaysa iyo damaca maaragtay to jira mid la jaan qaadaysa iyo maxaan ku yiraahdaa ay to hawshii la soo gaarsiiyay oo la arkay qof waliba in uu baasha hayuusan karo le farmaajo inta iska yimid bu madaxweynaha noqday Soomaahayn isagoo bil wax kheer joogay laakiin wuu tartamay Soomaahayn yaa wuu tartamay tahay dukoon bu tartamay Soomaahayn yaa meel qaadanaya inta iska imaato inaad madaxweyne noqon karto oo dal dhan hoggaamin karto yaa soo baxday marka fursadii farmaajo kale la wada raadinayaa ha aad yaa tii oo kale yaa la wada raadinayaa marka baad goobka kursiga oo laga arkay janis ama fursad yaa maaragtay to in keenaya waxa kale oo maartay aad ka dareemaysa saxmadan waxaan filayaa laba hadda 26 diiwaan gashan Soomaa ku dhawaad 12 kale waa dambaysaa sodon iyo adoo 4 way gaari doonaan qiyaasta ilaa 4 musharrax yaa la filayaa inay soo muuqdaan waxa maqan hadda musharraxiin waaweyn ba maqan maxaa Cabdullaahi Farmaajo koo ka ah oo wali is diiwaan gelinin oo leeyahay xaqani aad isabuu maartay yoo u kaatimay oo uu maartay to Sheikh Sharif baasna maqan wali oo aan tagin Sheikh Sharif soo waa musharrax ugu horeeyo haa oo qaatay way diiwaan geliha in adu musharrixiin badan oo kooxu hormuudiya madaxweyne farmaajo laaban ya laaban ha Sheikh Sharif ka iyo farmaajo waxa la ilaahay ma aqaan ilaahay isugu tagayaan miya mooj marka way isugu shuraameen ya la garanay Sheikh Sharif baashi uu soo qaatay Nairobi uu samayn seel sheegay Nairobi maan haya waxa uu ka sii wareegaya oo waxa uu dhumanaya ya waxba la isla ka daba wareejinaya socdaalka farmaajo ee Addis Ababa iyo socdaalka Sharif ee Nairobi ya maartay la isku xirayaa in muddo ana wakiil Nairobi joogay marka shahaadada barku soo qaato halkana la imaanaya waana farmaajo wakiil bu samaysanaya oo waa loo qaadi oo dhib ma jiro marka saydooni ba hanoqoto baasha wala iska maaragtay to wala isula tijaabinaya nin guuleysta iyo nin laga guuleystaba waa maaragtay to hawlo badan ya meesha ka socda runtiina aad iyo aad iyay maaragtay soo jiidasho iyo maxaan ku yiraahdaa ay to xamaasad iyo saraaxad ay u leedahay hawsha ka socota Muqdisho gaar ahaan aaga maaragtay siyaasada een goobaha laga maaragtay ha laga jangooyay siiba xarumaha baarlamaanka iyo hoteelada waaweyn ee Muqdisho iyo hoteelada waxay isu bedeleen moogtahay xarumihii doorashada ha waad mudaba in maaragtay iyaga laga bixinayo kaararkii isdiiwaan gelinta waa tahay marka hadda la fiiriyo intan musharrax ay soo faraha badan ee laga yaabo in dhowr iyo sadan ama ay maartu ugu badnaan ay 4 gaaraan dadkii qaar waxay leeyihiin waxaan waa iska dhoolatus iyo hawlo kale lagu jiraay rag qaar waxa laga yaabo inaysan meeshii codka laga dhiibanay aysan tagin oo ama nin kale ay qof kale u tanaasulo ama maartu uu si gaar ah isaga haro macquul ma tahay in intan oo musharraxa oo saa u fara badan ay isugu tagaan howlka doorashada oo intay khubad wada jeediyaan nool baa calafkiisa horta muhiimadda nool baa sibuu arkaa saaxib gaadraba baa goor loo dhuul lahaa nimankana lacagaha iyo waxa ay u bixinayaan waxa dhiba u marayaan inay doorashada safka hore fariistaan VIP waxay daawadaan ay daawadaan oo si fiican ay u daawadaan ee rawaana musharaxiin ma wada aha qaar badan baa lacagta u bixinaya inay safka hore ee doorashada ay ka soo muuqdaan
anuuna waxaan idin ma ahay ragan waxay u jeedaan inay khudbeeyaan oo shaashada khudbada uu ka soo muuqdo oo taariikhan uu galo ha hebel waagaas uu tartamay maxaa cadeyn ah khudbadii waa tan level bal soo gelinahay moogtahay oo maaratay waa dhaxal uu maaratay taaruutiisa khudbadaas uu rabaa inuu uga tago oo dhaxal ahaan dad badan marka say dooni ba hanqoto waa xaqiiq oo waa hubaal dad badan oo og inaysan maaragtay ama aaminsanba ay ka dhacsan tahay inaanay meeshan waxba ka qaadaynin inay haddana intaasoo dhiba ay marayaan laakiin magaca iyo maaragtay muunada yaa la wada raadinayaa kursiga kaliya lama raadinayo inaad baarlamaanka Soomaaliya inta soo hor istaagto adoo musharax madaxweyne ah oo doonaya inaad dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya madaxweyne u noqoto wax yar ma aha waa wax weyn wey 40,000 ma aha malaayiin ba u dhigantaa inaad dhahdo musharax baan ahay doonaya madaxweynaha Soomaaliya waa wax weyn intaas marka inta ugu badan ee la raadinayo waa muhiimadu waa inta calafkuna dee waa jiraa oo qof waliba calafkiisa ayuu qaadayaa waana u hambalyeynayaa dhammaan inta qaadatay shahaada Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan ay ka mid tahay oo aan filayo inay tahay Fuusiye iyada oo ah gabadha koobaad noqonaysa soo taagta ama soo sharaxday xilkan hadda gabadha kale soo sharaxday doorashada hadda sheegay haa doorashada waliba isdiiwaan gelisay oo inay tagi doonto meeshii waxa weeye codka laga dhiibanayana la filayo baryada ka warjeeday wallahi ma xumaan rajadeedu Soomaalida iyo gabdhuhu inta badan gabdhaha Soomaalida waxa ma ogola gabdhaha Soomaalida waxa ma ogola ama gurigiina joogtid bay dhihi aad iyo aad ba reerkaaga ka waalay oo caruurtaada ayr korso oo waa iska dhaqanka Soomaalida laakiin inay natiijo fiican ka soo dheelmi doonto xildhibaanadana waxaan leeyahay gaar ahaan kuwa gabdhaha kuwa ragu dooran mahayaan sacdiya joogta maanta oo tii xilween baa insaan xildhibaan waa aad gabadhan haa masaasay tiri haa ma waan ku leeyahay baana iska tiiriya gabadha ka tiiriya idinkuna iska tiiriya rajee ma laga yaabaa sidii caanuhu ay ogola hoos baxday rag badan inay kala hoos baxda haa oo ugu yaraan waa inay wareegga labaad keenaan aad iyo aad gabdhaha Soomaaliyeed ee xildhibaanada ah ee ku jira baarlamaanka ee maxaan ku idhaahdaayto kuwa badan oo waxaa jira aan maqlo sacdiyo oo kale waxay mar walba maaratay ku qayliyaan xuquuqdii dumarka maxaan ku rabahalkii dumarka kii muxuu ahaa waa saamigii dumarka qoonda kootadii dumarka wax unbay sheegeen moogtay qoondadii iyo kootadii iyo saamigii iyo qaybtii iyo xuquuqdii iyo xaqii oo dhan oo qof ah oo Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan la yiraahdo yaa baarlamaanka maanta ka rabta codkeeda halkaas ma aragtay ka raadiya xuquuqdii haa halka ka raadiyaan leeyahay anigu gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan yay tusaale u tahay Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan hadday Kenya ku nool yihiin hadday Muqdisho ku nool yihiin hadday Hargeysa ku nool yihiin hadday Jigjiga ku nool yihiin Djibouti hadday ku nool yihiin Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Kismaayo hadday ku nool yihiin maanta magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku dirira yaa leeyahay gabdhaha oo bal maanta Sacdiya waa soo baxday Sacdiya gabdha ma soo saarin laakiin iyadana marka waa intii Sacdiya kala dahesho haa saddan cod hadday hesho waa wareega labaad buu soo gudbaysaa ka tiiriyaan leeyahay gabadha waa aad u maasan tahay waxa isdiiwaan geliyay maanta xaaf dhowr yahu xaaf waa taageersanahay anigu aad iyo aad u ka dadkii qaar waxay oday Soomaaliyeed dadkii qaar waxay leeyeen khubada markuu jeedinayo waxa laga yaabaa inuu dhaho haddii u cidin weydaan qiyaamii waa dhacay waa iska suuragal waa walba waa maarday waa dhici karaan laakiin xaaf oday Soomaaliyeed oo waaye araga oo maxaan ku idhaahdaayto dee wax badan usoo joogay weeyaan laakiin markii si dhaba loo hadlayo siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay oo maanta shakhsiyaadka la dhihi karo way ku haboon yihiin dee kulley waxaan maleynayaa safka hore inuusan xaaf ku jirin waase mudan yahay in la doorto waxaan leeyahay waa aabba Soomaaliyeed waa hogaamiye Soomaaliyeed waa waaye arag waa ganacsade waa nin meelo badan kasoo biyo cabay waaye arag siyaasadeed weeye dowlado badan buu maartay la soo qaraabtay marka hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdana waa hubaa inuu wax badan ka bedeli lahaa laakiin haddee waxa weeye waxyaalo fara badan oo kala jiro oo aysan maaratay inta badan dadku ayna tixgelinin laakiin waxaan leeyahay axmed ducaale geelle xaaf xildhibaanada kuwa dumarka ama kuwa dumarka meel baan u dirnay xildhibaanada ragga marka ma kuwa waaweyn inta ragga la iskada ma kuwa waaweyn oo dhan ma aha inta waayeelka haa
حافل عضي حافل عضي هلا صوب حظه أنت يا هلا صوب حظه ويلك ويلك كيس هلا صوب حظه نال يرو نال يرو هلا صوب حظه لحد حاد كيس هلا صوب حان جنا عصتوه جنا عصتوه هلا صوب حان نقول بمارتي أنتي مارتي إسكو جروب بقى قبله هنا هل كه آذان قبله هلا صوب حان هلا صوب حان سجود شوي قد دور الشدة محمد هذا قابك أو حكوس عضان وقاب أد يأد مارتايتو رنتي لوبو قادن كرو دمان مشرحين تا إيا حدي بقى نظر وحاويان دو كل دردارن كين وقاري دونا دل كان نبادها اللوت دونا لينا دولد واناكسن بلا مجيب دون بانوس سعودة إلا إيا إنت دورش مدحوينة كرد عايسو أنا أنت معوضة هنا هل سؤال ما كسو قبقبينية dad badan waxay leeyihiin doorashadan hadda ee madaxtinimada Soomaali iyo sida ay musharaxiintan faraha baa u tumayaan lacagtan loo kordhiyay sida maartay iyadoo lacagti loo kordhiyay shuruudii loo kordhiyay hadana laadkii ay saa waxa way intaas ruuxay u tatab u maartay ugu waxaynayso dad badan waxay arkaan inay aad uga xiiso iyo hadalheyn baanta doorashooyinkii hore maxaa arinta keenay is oran karaan waxa keenay kursigii baa hirig galay maxaa abdullahi farmaajo waa libaax aadiyan kursigii buu dadka u macaaneeyay iskadaba wareejiyay oo bahalku waa fiican yahay buu yiri walaba waxa fiican ee farmaajo ku fadhiyo ee sanadka uu ku darsan ee inda cadayska malaga yaaba in rakal ayaan ku darsan dawaabo wada furantay be kulli aniga hadii la yidhiibo walaan la iga kareynin waa wada furantay buu yiri hadda maxaa weeyo todobaad hadii madaxweynaha Soomaaliya la iga dhig lahaa weeran saddex todobaad kala ku darsan sababta bahalku waa macaan yahay farmaajo aan noo sheegay ninki marka uu xasaan loo soo ninki meesha la geeyay ha ninki meesha tagaahay meel looma socdo marka waxa weeye waa bahalkan waa la arkay xarakaadka iyo maxanku ilaahdaayt waa loo baahan yahay xarakaad runti farmaajaan waxa la farabadan ma kaga soo horjeeda oo maaragtay aan ku yar dhaliilaa laakiin sida uu ha inuu kursiga macaaneeyo oo siyaasadii uu qiimo u yeelo oo uu maxanku ilaahdaayt isagii dad ay noqoto waa raganimo aad ma san tahay hadana kursiga ka kacwaan leenahay fad macaanise ha baarki macaanise heerkii la rabay waa gaarsiisay caafiya aad ma san tahay jaamac dawadeel qodobkan intaas aan ku soo gabagabeynaynaa tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.